qaar oo la ii soo diray bal saddex muuqaal ka mid ah muuqaaladeeda aan wada daawano. lacagtiisana waa ka hore waana iska furaa soo baqan siibkeyga kaas horta waxaas caloosha meel aan siibkeysa u dhiganaa oo siibkiisa ma soo dhigaa lee wallahi bilaa waa balaa calool weyn oo fool xubu badan wallahi oo bilaa oo talaayna isarkina ku dheh ninkaas soo oynaa wuxuu soo jiray Palestine iyo Soomaaliya famina la hadlaar way ku dhiga ay ku tagnaateeno til musiin muskin kala horta fahmadu waa gabadhaas muuqaalkeeda koowaad muuqaalka labaadna waa daawan. lacagta idinka dhamaan fahamsiilkeeda arkimaysaan ayda ma oo idinka yaasiin fahmo waa daasheen caadi iska dhiga boqorada isteelka waa fariid aadi aad boqorada isteelka dabanaan only bal muuqaalka saddexaad ugu dambeeya aan wada daawano. markasi jaraafta xabaayintiin waa qorsha waa loo yeelaa waa loo wasaada sheegosh fahmoon in ku saaran yahay bal saruur oo keena jareer inaad tihiin habeenaa la taagana maalinaa la taagana qaniisiin iyo dhilooyin la idinka dhashto blue makeup so in adeerka ma number 1 dhigiso blue makeup noloshiisa xor u yahay ma fahantay adinka ilaahay ma tihiin dambi hadaa noqtana ilaaha kula xisaabtama ma fahantay laakiin adig dhilooyin silk safri ee idinka dhashtaan ma xasuustin aad aniga sharaf ali ugu gurso sharaf aan leeyahay fura ma fahantay waa sama ruwaaye wiil qurux badan in adeerkeena ku furay shuluq laga daadsamay sheegaysin ani saaqsa qurux badan qalan jabrid soo sacad saciidah bilooyin oo qaxaabadaha teera kale ani social media marka soo galay social media dhan way yaqaanaan naagta dhoo waxa ka keena boota dhan ma aqaani wallahi oo billah oo tallahi ya qore qofta sheegay way istaqaana hada sisteray asoo hadashid mis anaaq isoo tahay soo hadal hadana keen adoo lagu fareenayo ilaa ba ita waxa tihiin hadana sheegina kama gur naagta ma subtiin ani waa iswaay ma subtiin wax la imaada booq iyo qeelo dhan u baahnaan okay nacalad jareer aatiin oo Zimbabwe oo fir ifara aalahan taariikhda meel ugu jirtiin mal saruudan ana waso maxay bedelay waa idin balansada shuubooyin hadaa irabtiin ani taa nacalad baa idin dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. daje profile kaga bulshada sar google gal magaciisa soo bar boqorka whatsapp yahay bulshada taga soo barbar janalka daawan soo aftax bulshada official fadlan dadka markuu ugu horeysay jirkayga soo booqan saxan shashmada kaaga codsanaya like subscribe share iyo comment intaas dhan waxay taageergelin sidoo kale talaama fikradaasina comment ahaan igu soo qoro sidoo kale Instagram kayga soo booqato saaciiban karo ku soo aragteen ba muuqaalka gabadha marka laga soo tago muuqaalo kale oo badan ayaa iyagana jira intaan kuwaas u gelin gabadhan hadda maalmahan social media haysata wax weeye ayadoo wax weeye mir daboolsan muuqaal laga duubay mid horta iskuma hayno oo in gabadha muuqaalka laga duubay uu yahay muuqaal anshax xumo ah khaladna uu yahay gabadhaasna laga kala daran yahay taas cid isku haysata habeeraatee ma jirto laakiin midda waxa weeye su'aash u baahan in isweydiiyo oo u baahan laga fakaro waxa weeye gabadhu waxay tirsi ayadaba ay sheegtayba biyaal igu daray daawo kabacdina waa mir daboomay kabacdina waxa weeye halkaas dabsaar ka dhaca intaana marka u godagelin muuqaalkayga bal waxa isweydiisaa gabadhan aan weydiinaya walaashay ah walaal qaali marka biyaha wax lagu dirayay xagee baa joogtay meherad baa fadhiday ma hotel baa fadhiday ma restaurant baa fadhiday may waa meel adiga iyo asaga bes aad joogteen ama waa gurigaaga ama waa gurigiisa ama waa guriga qof kale oo dhalinyaro uu leeyahay oo sida la yaqaan waa la yaqaan dhalinyarada inta la furaayo idib gurigaaga maanta waxa weeye hawl ku leeyahay halkaas waxa weeye in la tago wuxuu shaki ku jirin isan laba qof isweydiinaynin qofna uusan ka shakinaynin in dhalinyarada markay iimaan waxaan ismeynayeen ay jawi ku jireen jawigaas nooc doon ha ahaado jawigaas laakiin waa jawi hawada looga baxay gabadhan ay hawada markay ka baxday laga faa'iideystay ninkan uu markaas jawigu iska tusay inuu barnaamijkan sameeyo يعني 2014 waxa dhacday inaan booqasho u tagay niman dhalinyaro oo waqti hore ay dambeysay ayaga markaas waxa u tagay guriga ugu tagay shishad cabiya marka shishad maysan cabiyin laakiin waxa ugu jiray wax la yiraahdo xashiish baa ugu jiray shishada ay ku cabiyeen oo hadaba inta badan dhalinyaro ku isticmaalaan
kabacdi markaa usoo galay waa markii ugu horeysay aan shishada iscabayo ba waxaan korinayo idhiiba 2 jeer markaan shiiday xataa way dhiibeen dhowr jeer markaas u jiiday ba waxa ay soo warmay dhalinyaradii oo de laba ila noqday aniga dhan ba si kala noqday hurdan way ugu soo degtay laakiin yani qof iska miir daboon ay kala ahaa baan dareemo bas adiga qolkayga iska tagay anoo iska dhacaya waa si xasuus markaa soo kacay waxaan korinayo waxa ay siinayeen shishad ma ahayn maxaa ka khaldanaa salir shishad ma ahayn baashaas ku jirta waa la shishadaas ku jirta baashaas ku jirta marka ama waxay waxyaabaha laga isticmaalo Soomaaliya ama taambu hal yiraahdo ama shishad hal yiraahdo ama xashad hal yiraahdo ama biyo kulul ama khamr hal yiraahdo adiga wax daraagis oo dhalinyaro rag iyo dumar oo isticmaala way jiraan boqolaal baa la arkay ayagoo TikTok soo galaya ayagoo mood ku jira ayagoo kala dhacsan qaab noocaas kale way jiraan marka arinta biyo wax la igu daray marka biyo wax lagu daray waa meel public ah inaad joogtid cidna wax kuuma darayso waa meel laakiin labadin aad joogtaan laakiin waxa laga yaabaa in gabadha afka soo qaban waayay barnaamij weyn aan ku jirin waxaas oo dhan su'aasha kale weydiinta badan waxay tahay gabadha intaan muuqaalkan la soo gudbin ka hor inay maxay muuqaalka soo duba dheerin baa rikaatay wahaya waa kaas dad la socda muuqaalka hadii uu soo gaaro saas inay dhaxday Soomaa laakiin markuu muuqaalka soo gudbay oo soo galay baraha bulshada ka bacdi muuqaalkan soo duubtay haddaba marka intaan u gudagelin barnaamijkayga iyo muuqaalkan iyo muuqaalada kale bal horta gabadhu waa markii hortii ugu horeysay waan arko waa laga yaabaa adigu inaad taqaanid gabar caan ay tahay dad badan waxa jira baraha bulshada isticmaala oo aan la garanaynin iyo dad badan oo la garanay inta uu isku jiraan marka runtii anigu markaas ay ugu horeysay gabar aan hore u aqaanay ma ahayn marka bal waxa laga yaabaa dad ani ila mid ah oo aan garanayn gabadhaas inay jiraan waa gabar TikTokerada ah inkastana profilka si fiican gudaha ugu gelin laakiin muuqaalo qaar oo la isoo diray bal 3 muuqaal kamid ah muuqaaladeeda aan wada daawano lacagtiisana waa ka hore waana iska furaasoo baqan siilkeyga kaas horta waxaas caloosha meel aan siilkeysa u dhiganaa oo siilkiisa ma soo dhigaa lee wallahi bilaa waa balaa calool weyn oo fool ugu badan wallahi oo bilaa oo talaayna saakina ku dheh ninkaas soo oynaa wuxuu soo jiray Palestine iyo Soomaaliya famina la hadlaaro way ku dhiiba ay ku taagnaatayno til musiin miskiin lacagtiisa fahmadu waa gabadhaas muuqaalkeeda koowaad muuqaalka labaadna waa daawan lacagtii idinka dhamaan fahmisiilkeeda arkimaysaan ayda ma oo idinka yaasiin fahmo waa daasheen caadi iska dhiga boqorada isteelka waa fariid aadi aad boqorada isteelka dabanaan only asna waa muuqaalka labaad bal muuqaalka saddexaad ugu dambeeya aan wada daawano marka si jaraft habaaytiin waa qorsha waa weela waa wasada sheegos fahmoon in ku saaran yahay bal saruur oo keena jareer inaad tihiin habeenaa la taagana maalina la taagana qaniisiin iyo dhilooyin la idin kasto blue makeup so in adeerka ma number 1 dhigiso blue makeup noloshiisa xor u yahay ma fahantay adinka ilaahay ma tihiin dambi hadaa noqtana ilaaha kula xisaabtama ma fahantay laakiin adig glowing silk safri ay idinka dhishtaan ma xasuustin ayada aniga sharaf ay ugu gurso sharaf aan la igu furo ma fahantay waa sawa ruwaye wiil qurux badan in adeerkeena ku furo shuruq laga daadsanay sheegaysin ani saasa qurux badan qalan jabrid soo sacad saciidah glowing oo qaxaabadaha teeda kale ani social media marka soo galay social media dhan way yaqaanaan naagta dhoo waxa ka keena boota dhan ma aqaani wallahi oo billah oo tallahi ya qore qofta sheegay way istaqaanaan hada sisteray soo hadashid mis anaaq soo tahay soo hadal hadana keen adoo lagu fareenayo ilaa ba ita waxa tihiin hadana sheegina kama wir naagta ma subtiin ani waa iswaay mi subtiin waxa la imaada booq iyo qeelo dhan u baahnaan okay nacalad jareer aatiin oo Zimbabwe oo fir ifara aalahan taariikhda meel ugu jirtiin mal saruudan ana waso maxay bedelay waa idin balansada shuubooyin hada irabtiin ani taa nacalad baa idin dhashay ilaahi wayna ilaahi raajicuun qabiil dhan inuu xatiraado horta kharad oo sheekh shariif fala oo dhintay gabadhaas hadda muuqaalada ay arkaysay baan gabadhii aad muuqaal kale la wareejinay fahmo oo muuqaalka calaalka soo dubtay ee tiri Soomaaliya oo saas ay ahaato saas weeye muuqaalka gabadha laga duub muuqaal shaxoobo aha waa laga gardaran yahay laakiin horta hab dhaqankeeda gabadha waa noocaas aad wada daawateen muuqaaladeeda
in hadda ku fogaado ama barnaamijkaas aan wax kasii hadlan oo tamar rabo barnaamijka fahmo inkastoo dee marka horeba dee asturaanta iyo hadalka wanaagsan iyo diinta iyo akhlaaqdu ay wanaagsan tahay haddana intaas oo dhan meesha kuma jiraan in la ka cabsato midna wax dhan kuma jiraan meesha kuma jiraan waa wax yani ilaahay looga fogaado haddii tahay hadalka haddii tahay cawrada meesha taalla iyo dee hadda wax u qarsoonba ma lahayn oo intii ugu badneed cawrada waa wada social media waa wada yaallaanba dadka qaar marka gabadhaas halkaas barnaamijkeeda laga baxay su-aashii marka aan rabay inaan weydiiyo anigana aan isweydiinay waxa weeye marka biyahan la siinaya xaggee baa la joogay weeye in meel babliga wax laiskugu daraay meesha wax laisku siiyey marka jawi lagu qaadanayay jawigaas noocdana ahaade meel cida oo labadooda ay wada joogaan buu ahaa qaabkaasana ahayd gabar kasta oo social media ku jirta maanta haddii la yidhahdo muuqaal baa laga hayaa iyo ama fanaanada haato ama tiktokarada haato wax weyn iskula noqon waa barnaamijkan oo kale weeye tan labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye oo dadka laga wada sugayaan oo ciwaanka hore nagu soo arkay waxaa jira dad badan oo caan oo arrintan si kala duwan ga hadlay caan fara badan oo runtii wallahi markaan arkay qaabka iga hadlayaan ama youtuber ha ahaadaan ama fanaan ha ahaado ama tiktoker ha ahaado ku haya alla gabadha muuqaalo soo duudo barnaamijyo badan ka hadlaya iyo markii arrintan dhacaysay dadkii ugu horreeyay la soo xiriiray inay noqdaan ay yidhahdeen caftaax muuqaalkaas noo soo dir ilaa ma haysaa asagoo dhammaystiran ma haysaa haafkan miyaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun oo waxa arko haya gabadha waa laga gardaran yahay ninkan meesha lagu arshax baa lagu dhufto ayagoo ku haya markaan arkay iyo markaan arkay ayagoo dhahaya inaad noo soo dir muuqaalka asagoo dhammaystiran haaf miya ayagoo ku haya markaan arkay yani waa kaaf iyo kala dheeri marka dadka waxaan wejiga caadiga la tuso wejiyo badan oo kala jira haddii aan ka fiirsan waayo ani waxaan inta badan sameeyaa waa wixii maskaxdayda iyo garaadkayga ay faraan haddii dadkaas aan ka fiirsan waayo inaan xataa codadkooda ama qoraaladooda macalal nambaradooda aan soo gudbiyo yani asagoo yani ku sameyn dalbanayo waxaas iyo kuwa badan oo waxaan hayaa oo fanaaniin ah oo rikaato ku haya gabdho kale oo fanaaniin ah oo weliba fanaanku ugu guddooniyo ugu goodinaya gabadhu leeyahay naa sheeg waa taqaanaa dadka ani cadowgaygu ah sheeg ay leedahay alla walaalo wallaahi ma ogi laakiin waa hebel iyo hebel waa hubaa cid kale ma garanayo walaalo way ceebeen sababta muuqaalka u fasixlaayeen waxa weeye labadooda baa ka wada muuqda haddii sida kan gabadhan fahmo oo kaliya oo ahaan lahaa waxaan hubaa inuu muuqaalka mar hore social media geli lahaa sababta loo hayo u fikirnayo waxa weeye wejigii labadii weji baa meesha ku jira oo gabadha iyo wiilkii waana sababta keentay inuu muuqaalkaas ilaa hadda waxa weeye meesha ugu jiro muuqaalkaas kaliya ma aha muuqaalo badan baa jira mid ka midana hadda codkiisa kaliya ayna maqashinayaa waayo mamnuuc bay ka tahay in halkan laga shido laakiin muuqaalkaas laftigiisa haaf baa ina ka tusayaa waxaan ka wadaa codkiisa kaliya ayna maqashinayaa يعني tan waa qof caan ah oo baraha bulshada caanka ah laakiin haddana waxa weeye qori lagu hayo qof qori lagu hayo way runtii qof baraha bulshada caanka ah laakiin qori waxa weye madax laga saaray waana arrinta waxa weeye runtii la dhihi karo qofka hadda haddii muuqaal maanta laga keeno uu dhihi karaa ma dhihi karo inuu yidhahdo daawa la siiyey sunbaa la igu daray ama maskaxdeeda ma joogin ama waxay ahayd isheeg waa photoshop baa maqli jiray hadda wax soo baxay muuqaal shop iyo muuqaal shop horta ee photoshop ma noqday muuqaalku codkan sidoo kale hadda maanta aniga aan la hadlay muuqaalka duubaya hadda inaad codkayga ma aha oo waa photo waa editing hadda inaad ka waran ma noqonayso dadka marka waxyaabo been qof kasta soo waxa weeye aga badbaadi lahaa isku dayaa dambiga uu galay marka codkan aan wada dhegeysan kaliya qori baa lagu hayaa gabadhan saa ujeedaan waa gabar soomaaliyeed baraha bulshadan caanka ah okay ragga waxaa sameynaya ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ama tiktoker ha ahaadee wuxuu isku dayayaa dambigaas inuu daboolo ama inuu yidhahdo ceebtaas maalmo yar kooban bay soconaysaa ama la yidhahdo waa editing dee codkaana maqarsan editing ma noqon karo muuqaalna editing ma noqon karo waxaan oo wax sida gabadhan hadda waxa weye barnaamijka aga hadashay oo kale waayo inta soo fariis ma dhihi karto waa photoshop ama waa editing ma dhihi karto waa muuqaal cadi loo wada jeedo mana dhihi karto jawi baan ku jirno jawiga la iga faa'iidsana ma dhihi karto ceeb kale sii noqonaysaa marka waxa laga yaabaa inay dantu markaas qofku sababtu yani qaab kasta uu aga baxsan karo ceebtaas buu isku dayay inuu sameeyo inuu yidhahdo daawo wax la igu daray maskaxdeeda ma joogin waa editing waa muuqaal mar hore ah waxyaabo badan baa iska dhaadhicinaysaa marka waxyaabo badan oo waxaa jira aan social media gelin laakiin dad qaar rikaato lagu hayo oo anigu aaminsanahay oo weli fanaaniin ah oo gabdha ah baan hayaa
haddii aan ka fiirsan waayo muuqaalka xiga ama fikraddeeda maskaxdeeda isiiso ama talooyinka la isiinayo ay ka mid noqdaan inaan qof dadka lambarkooda soo gudbiyo ama codka soo gudbiyo ama qoraalka soo gudbiyo ama kulli aan soo bandhigo waan samaynayaa haddii ay iska keento inaan sameeyna dee ma sameyn si waxyaabo badan oo waxa jira aan sameyn baa jira oo maskaxdeeda iska tus inaan sameyn baa jira marka dadka qaar wallahi xitaa qaabka u hadlaya hadda aragto oo muuqaalka ay soo dir maanta views baa jiray views baan ku raadinayay ii soo dir mid kale ma haysaa heblaaye kaga waran hebel maaga kaga waran marka waxa weeye si walba waxa weeye isku dayid inaad dhuumato ilaahay kama dhuuman karto malaa'ig baa garbahaga saaran waxa ku hadlaysana qoraya inta bil aadan ka baqi lahaydna waxa ku fiican in ilaahay ku awarta ka baqdo marka ilaahay ka baqdo ka bacdi bil aadan ka baqo laakiin adoo ilaahay ka baqin yani dad inaad iska fiirfiiriso ilaahay aadan iska fiirino gabadhan walaasheena waxaan leenahay ilaahay intaas dambi dhaafa kaaga dhigo adigana cashar ha kuu noqoto isku day inaad ilaahay u toobad keento aad noqoto gabar asturan oo xijaaban oo hadalkeedu wanaagsan yahay oo social media wanaag ku joogta iyo qurux ku joogta oo asturan hadalkeeda oo dhowran inaad noqoto sida gabdhaha qaar gabdhaha kale social media ku jira iyo kuwa soo galiyeen intaas cashar bay u tahay inay intaas wax weey ay wax ka bartaan ragga sidoo kale ayagana gabdhaha rikaatada ku haya ama muuqaalada ka haya aanu xogtooda hayana haddii maskaxdii ay ka fiirsan weydo inaan soo dhigo waan soo gudbinaya haddii ay qas inaan soo gudbina ma soo gudbinayo marka muuqaalka intaas ku soo gabagabeynaya inta muuqaalka muuqaal ma kulmi doono waxaan ka tagay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh فتح بلشاوي فتح بلشاوي فتح بلشاوي عبد الفتاح بلشاوي فتح بلشاوي فتح بلشاوي فتح بلشاوي عبد الفتاح بلشاوي فتح بلشاوي بلشاوي فتح بلشاوي عبد الفتاح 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 بلشاوي